horta aad buu mahadsanyahay guddoomiyuhu inuu ka jawaabo dareenkii xildhibaanadu maanta qabeen halkaana wasiirkii oo yimiday laga saaro waxaa laysaga hortiina laga markhaati furay inuu wasiirku joogay una yimiday dee waxa weeyaan horta qodob dastuuriya iyo qodob xeeroosaada oo sheegaya inaan hadda xilkiisa intaan qaadno ka noqonay ma jiro qodobka xeeroosaadka 53 wuxuu sheegayaa marka loo yeedho wasiirka aan dhegaysanno dooda loogu yeedho su-aal wadareedka xildhibaanadu weydiiyeen waa markaan eegaynay inaynu u samayno dib u eegis oo aman siino codka kalsoonida kala noqono amaan maxaadana bixin hadda wuxuu ka hadlayo u yimiday wasiirku waa sharci ajandihii inoo yaallay buu ahaa laba jeerna maqaldamo waa ilaahay laakiin maanta haddii la ysku wada marag furay in intaasoo dhan maxaadana xildhibaanadeenni qaranka ahaa ay sheegeen inuu wasiirka yimiday walaalayaal waxaa nahay golihii sharci dejinta shalay halkan uu ka mid ahaa wasiirku xildhibaanadii shalay joogay buu ahaa barri baad xilka intaad weydo wasiirad qaadan doontaa isagana alla ku soo celin doonaa golahan uu jooga marka qof allaleh alla laysgama dhigo waxaan iga codsanayaa oo aan raacayaa oo aan maamo ahaanini ula hadlayaa in odayaasha waaweyn iyo culimadeenni shariifkeennibaa hadlay aan maanta mudana guddoomiye wasiirka loona yeedho shaqadiisana uu qabsado wixii ka dambeeyana baarlamaanku xaq buu leeyahay idinkoon taleefon lanagama qaban waxaa shaalilaa taasi eebbay nagu tahay xildhibaano maanta kadib intaynu baanalka istaagna wasiir baa taleefon naga qaban waayey ilhaane innaga dhexdeennaa weeyaan wasiirka innaga ansixinay innagaa u yeedhan karna anoo xildhibaan caashakoosan buug iyo qalin qaadanayaan wasiirka hor fadhiisanayaa waan la soo xisaabtamayaa hadduu ii cuntami waaye xisaabta kiisu golahaygaan keenayaa waynaanu u yeedhaynaa axad kastaan u yeedhi karnaa wasiirada kooshin waa runtiisa tobanku eegista kay dib ugu samaynayaan waa kaa inii soo sheegay waa marka aynu u yeedhanno saddex baana loogu yeedhaa arrimood waanad la socotiin xeroosaadka si fiican u akhristaya dastuurka mudana guddoomiye aad baad u mahadsan tahay dhaliil annagu kuuma hayno tobanka way yimaadaan guddoonku wayna sheegaan in bulkooramka lagu daro marka walaalayaal bishuba waqtigeeda way gaftaaye waxaa la eegayaa ehelaanay nagu tahay inaan idhaahno taleefon baa lanaga qaban waaye caraynahayse inaan ku dabaqnaano waa eeb wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.